بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قلتي wanaagsan daawadayaal kale waa xiisaa wararka kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadii aad nooga barateen gaar ahaan barnaamijkii xusuusta wariyaha iyo xiisaa wararka maantana waxaa marti inoogu ah ama nuur warsame oo kamid ah wariyaasha Soomaaliyeed haatana ku dhaqan magaalada Nairobi ayaa mar kusoo qaadan doonaa waayaheeda nololeed iyo sidoo kale waayaheeda dhankii saxaafadda waxyaabihii la soo qorantay meelay ay ka shaqeysay iyo waaya aragnimada ilaa imika ay kaysato dhanka warbaahinta amar kusoo dhawow xiisaa wararka عبد القادر آدم ما سنت هاي وكله هاي في سهولتها وأنا كم هالسنتين إن أدعو عسونتان برامج كان إن حسوس توريها waayahay bal waxaad iga bilowdaa halkii aad ku dhalatay iyo halkii aad kusoo barbaartay iyo waxbarashadaada hal mar inta isku raacay عبد القادر وقت بربار مركز هالكي أنا كسر برباري مهلا بدون واحد لكن وحنا كل شيء مقالة بيدبا يا قبل كباي كباي إيش بقى ويل ما متت ويل ما تيجي غير ما كان ما اللي يقول تري مسبلوينا هاي اللي يسوق كحية مقدش هالصوت دقني وايه من حمر على صوري وفاميل كو صوري وحنا دقني فيورها عندنا كذب حرتي أو فانيته سفي عن هيه كذب وحنا دقني أكسيوني يا بري كذب وبري كذب مركي أفسيوني عن دقني هويو يابهم ويكلا تجين ومحن بشرتي ذي كلا تجين كذب هويو حب لاودي نص سنجل ماذر كإن إيه سرايف سميسو هويو حي هذه جرتي لأن كاسي دوبي يميلهاس استي جناعسي وياه مركا أنا أيها بدن أنا لو بتيجي جري أيها مركي دمبه هويو حب وعنستي أنا جاي وضعته هذا أقوى نمية ما أنا جاوي راي أنا قدام بس ده حنا هاي حاجة ويلا نقوين لأن قبرك حتى ويلا أنا يجو حاجة لكن أنا جاي جوينا وغيريوده لكن أنا جاوي راي فهو حاجة على ستي مركز أنا جاي قبل يجوينيت إني نوضته وحاول رجني مقالة الجمالة قبل كشبيلة هوسة جمال مركا هوي أبتيالا أكل هاي بيرو بس مركا مقالة الجمالة لفتكر ما عندنا haddii aad maqashay magaalada la hubsley daawud iyo janaale meel u dhaxaysa beer hooyo ku lahaayeen iyo abtiyaal meeshaan xabaar joognay markaan joognay hooyo markii dambe gabadhi weyneed soo celisay aniga meesha sidii la igu hayay xogaa markaan soo gaaray beerihii iyo wixii hooyo iyo waxbaa si ka noqday kadib waxaan wareegnay magaalada la yiraahdo Awdheegle isla gobolka Shabeellaha Hoose oo abti Allah u naxariistay u deganaa marka meeshaasaan u deganeen aan hooyo sidoo kale beerley iska noqotay iyo ganacsigeedii khudaarta iyo waxyaabihii marka hooyo marka aan lala joogin waa ogtahay safayda ay sameynaysaa si ay carruurteedu u karsato marka sidii hooyo meesha aan u deganeen si aan u deganeen marka hooyo marka way ka sii guurtay meesha oo waxay u guurtay magaalo Qoryooley oo marka odaygeeda marka ay dib ka guursatay meeshaas uu dhahay meelahaas aniga xaafadeyda ku taala meeshaas u guureena sidii hooyo meesha ilaa hadda irtaan ku degan tahay laakiin aniga waxaan ahaa ilmaha aadka aabaha u jecel aad mar walba hooyo waxaan ku qasbi jiray in aan ay aaba xagiisa ii wareejiso way geen jirtay aabo ayaana la soo joogi jiray kadib waa la soo celin jiray laakiin xiisii aaba u qabay inta yarta aan la joogo iguma filneen oo marka wuu ka weynaaba intaas bas marka aabana dawladda Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ka tirsanaa saraakiishii dawladihii hore ka tirsanaa dawladda Maxamed Siyaad Bare waxa loo qaaday magaalada Baydhabo markii loo qaaday ayaan ku maqnaa kadib waa la soo celiyay Baladoog loo imaaday meesha ciidamo ku tababarayay kadib markii uu Baladoog la ka tagay xamar u tagay marka maqla aaba xamar u wareegsaday waxaan dhahay ilaa hooyo waa inaad aabigiisa oo aabo markaas adii 2 sano camal isma arkin xiisa badan oo qabay mana jeclaysan meesha markaas aan ku nooleen anaga bas marka sidii hooyo ii waday oo xamar iigu celisay marka xamar tagnay aabo waxaan ku qasbay in uu hooyo iga reebo asagana marka guriga kuma nooleen oo marka caqabadaha taagnaa waa dareemi kartaa 2017 2007 hadaan iraahday caqabadaha markaas taagnaa dareemi kartaa qadiro dagaaladii Itoobiyaanka joogeen iyo xogaa magaalada laga qaxay qof dawladda ku jirana waa inta gurigiisa ma imaan karo marka xarunta uu ka shaqeeyo aan ku soo booqan jirnay hadba xarunta markaas uu u wareego aan u tagi jirnay marka anagoo dhowr qof ama aniga kaliya ama hal aan ugu tagnay bas sidaas loo ahaa hooyo waxay yiraahday okay waan ka tagay way iga tagtay hooyadeydii labaad oo walaalahayga kala dhashay aan la noolaa bas sidii aan la noolaa adiga bil markaan joogay camal ama dhowr
wiig adi 2 wiig camal aaba la dilay oo 2007 ramadaankii ahayd waxaan rajeynaa in ay ku aadaneed bishii 9aad aaba la dilay aaba markii la dilay tacsidii kadib waxaan qaxnay Madiina kadib waan kasoo qaxnay haddana waan kasoo tagnay xamar bilaan imaanay markii dambe caqabadaha markaas taagnaa awgeed walaalkay wuxuu yiri markaa carruurta waa la kaxeynaya waxaa loo kaxeynaya Kenya adii 2008 markaa sidii Kenya loogu soo waday oo magaaladii ugu horeyso aan Kenya markaa aan ka degnaan waxay ahayd magaalada Mombasa sidii aan noloshayda markaa Mombasa uga bilaabay Mombasa markaan ka bilaabay dugsigeygii hoos meeshan kasoo bilaabay oo iskuulka markaan shanaad soo gaaray 2011 dhamaadkiisii adi 2012 waxaan wareegay magaalada Eldoret oo abtiyaal iyo habyaalo ku noolaayeen markaan Cabdiqaadir oo halkaas u wareegay iskuulkaygii meeshan ka sii watay oo dugsigii dhexe iyo waliba dugsigeygii dhexe hoose waan soo dhameeyay kaygii dhexena meeshaan ku soo dhameeyay iskuul yiraahdo Eldoret Township 2014 markii aan soo dhameeyay dugsigeygii hoose dhexe waxaan ku soo wareegay magaalada Nairobi oo aan iskuulkaygii sare ka dhameeyay waayahay saxaafadan gormee marka saxaafada waan ku soo socdaa saxaafada waan jeclaan jiray waayahay gormee bilowday inaad jeclaato والله يرانتيدي وان جعلها هذا وجعلها ودقيسن جري هاس fiican ma wada carruurta miyaa mis ka hor may barnaamij gaar ah oo markaa soo gala ma dhageysan jireen laakiin adeer Cabdullaahi Taajir oo asna halkaan ka salaamaya oo shaqeynaya salaamina wuxuu ka mid yahay baad aan xisaab wararka sida gaarka ugu dhow si fiican marka wuxuu shaqeynaya idaacada Shabeelle markasto markuu wararka aqrinay waan jeclaan jiray waxaan maalin uun adna sida adeerka oo kale waad soo istaagi doontaa war waad aqrin doontaa marka waxay ahayd wax aniga dhiigaygaba ku jira saxaafada bas marka sidii 2015 waxaan markaan high school ka bilaabay aan waxaan u tagay macallin British oo markaas uu baxayay 14kii u tagay anigoo dhiganay dugsiga hoose waxaan ku yiri macallin magaalo kale aan iskuul ka dhigtaa saxaafadan waan rabaa inay bartid markaas uu yiri hadii aad Nairobi joogi lahayd sabtiga xadana toosan ku bari lahaa maalmaha kalena markaas iskuulka ka soo waxay imaan lahayd laakiin hadii aadan magaaladan joogin kuma dhihi karo bisha fasaxa uun dhigo marka sidii aan iskaga aamusay markii 15 iskuulka aan bilaabay aan sidii saxaafada u bilaabay Al Cimra oo marka 11ka ku taalay Cabshakuur Sakra macalinkeygu ugu horeeyay saxaafada waxa markuu ayaan ii dhigayay kadib macalinkii iskuulku ka tagay macallin Cabdullah Muumin asna halkaan ka salaamaya ayaa ii dhigayay macallimiin badan ay soo martay haba ugu dambeeyay macallin New York macalinkeygu ugu dambeeyay wuxuu ahaa New York sidaas baan saxaafadii ku bartay markaan saxaafadii dhameeyay markaan hore ugama biiri karin warbaahin oo iskuulkaygii salaan dhiganay marka iskuul adigoo dhiganay xarun kama shaqeyn karaysid marka caqabada ugu weyn taas ay ahayd markaan iskuulkaygii dhameeyay aan 2018 aan raadiyay marka warbaahin markii idaacada tusmo la furay ayaantaas agteeda ayadan tagay oo marka waxa ay caawiyay oo idaacada iyo dadkiiba igu xiray Axmed Ciiro isna halkaan ka salaamaya sidii meesha ku tagay si internship ah iyadii aan ka shaqeeyay dhowr bilood markaan shaqeeyay adiga marka aad tagtay maxaa ka bilowday barnaamijka ka bilowday newska ka bilowday ama warkina akhriso wallahi news kama bilaabin tababaro codka la iga tijaabiyo codaan duuba iyo waxaas barnaamij gabar walaashay canab halkaan ka salaamay ay leedahay ee xubin laga siiyay xubinta ah barnaamijka xubin oo haweenka ah laga siiyay barnaamij way noqon kartay laakiin barnaamijka tusmada nolosha oo canab ay lahayd barnaamij balaaran ah waxaan kaleysay xubintii haweenka maalin lama aan barnaamij toddobaad loo ahaa maalinta Khamiista uu soo gali jiray marka ani waxaan soo qaadan jiray bahalkaygan yarka codka gabdhahan soo raadin jiray waan soo wareysan jiray dhan walba oo haweenka aan ka wareysan jiray kadib barnaamijkii editka sidii loo edit gareeyo iyadana waa lay baray waa edit gareyn jiray gabadha sidii ugu wareejin jiray maalin ka hor maalinta ay barnaamijka uu soo galay xubintada diyaar geen jirtay xubinteeda diyaar geen jiray marka sidii saas loo ahaa waxa la siiyay barnaamijka maaweelada carruurta oo soo gali jiray habeenka Jimcaha barnaamijkii sidii aan u waday way inta ii wadin markii maanta kugu horeysay oo mikrofoonka in lagu furo lagu yiraahdo amal waa kaliya farsamayaqaanka u fadhiyo ma xasuusta
waxay ahayd barnaamijka carruurta sidee noqotay marka mikrofoonka lagu furay oo kaliya aad tahay oo ah xubin xagga aad kusoo duubeen studio aad la aadeen oo studio koowaad u yahay oo adiga laga rabo inaad hadasho kaaga sii daran qaadiro waxa iigu darneed barnaamijka carruurta haddana farsamadii waxaa lagu yiri adiga unba farsamaysanay farsamadii waa aqaanaa laakiin marka kaliya masuuliyadda lagu saaro marka Cabdullaahi Dhagaf marka ila joogay walaalkeedna halkan waan ka salaamaya wuxuu igu yiri amal waa taqaanaa waa farsamaysan kartaa cabsida iska daay gal kalsoonida wax weyn waa anna marka cabsi ay igu jirtay waxaan yiri maya dhib ma laha caawa ii farsamay wiiga dambe aniga farsamaysanay wuxuu yiri waay markii uu arkay inaan barnaamijka toos u galo telefoonada qabanayo uga dhuuntay ماشي waxaan ka bilaabay fiican ku laakiin oo qurux badan hadii marka kaliya oo ugu deen lahaa kow waxa qadamna baan maan aadeen hadii uusan iga dhuuman lahayna marka week walba cabsidii unba igu jiri lahayd bas markuu iga dhuuntay aan arkay meelaha aan ka firfiiriyay xaysiina aan aadi rabo waxaan sameeyay markaa garaway anigii ku tuurtay wixiga sideen igu hagaageen maalintii wixii ka dambeeyay barnaamijyadayda wixiga aniga farsamaysanay marka sidaan saas ugu jiray barnaamijka carruurta iyo waliba xubintaas aan u waday 10 bilood kadib aan ku shaqeynay si marka volunteer oo lacag la'aan agaasimihii iyo dadkii intay isku tageen waxa la yiri aleeyahay anigii dhowr qofood kale waa in mishaar loo qoraa shaqadu ka soo baxeen si fiican marka anigoo volunteer ku shaqeynay ay haddana waxa la furay TV-ga CNN si aan markii la furay isla volunteer-dii barnaamijkeygii haweenka barnaamij balaaran la iga dhigay sidii aan marti ku soo wadanay meesha ku wareysanayeen laakiin wax wara marka la iima dhiibaynin idaacadda laakiin war waan ka galay oo marmar oo qof maqan yahay boos buuxin camal waan sameynay barnaamijkeyga haweenka sidii u sii watay marka idaacadda warkii maxaa u dhaxay barnaamijka farqiga yani warkii barnaamijka u dhaxay warka waa soo galaysaa oo war marka yaa culays badan wallahi barnaamijka aniga warka wax culaysa inuu leeyahay ma arko warka liida akhrinaysa qofka kusoo dhaweynaysa ama codaa ku tuuraysa waay laakiin barnaamijku wuxuu kaaga baahan yahay in aad soo diyaarisid su'aalihi soo diyaarisid martidii soo diyaarisid angalka ka gali lahayd inaad qalad iska ilaalisid waayahay marka maxaa u dhaxeeya markana TV-ga iyo idaacadda TV-ga iyo idaacadda ayadana farqi weyn u dhaxeeya qof marka uusan idaacad soo marin TV hore u soo galo ayagana xogaa culays yar way imaan kartaa laakiin idaacadda markaa kasoo bilowday cabsidii badneed kuma jirayso kaliya kaamirada unbaa kugu noqonayso wax cusub laakiin mikrofoonkii jawigii wixii dhan waa isla sidii aan leeyahay waayahay marka laakiin waxa la gabdhaha waxay ka sheegtaan labis fara badan oo rabo barnaamij walba markii uu TV-ga yahay in aad soo bedesho oo bari soo bedesho waxaas bal ma jiraan ayagana si fiican TV-ga idaacadda caqabadaha ugu badan ayadana taas waay qofkii mishaar amar qaar ku shaqeynaa mishaar ku yar ku shaqeynayo in maanta dhan hadal uu soo labisto si fiican adigoo mishaar ku shaqeynayeen oo dhaqaale waxba laga bixineen haddana make-upkii barnaamijka hore dharkii aad ku gashido in iska soo bedeshaa oo dhar cusub ku gashaa dhar bedelkaas laakiin idaacadda waliga aadan ka qajilaynin waliga iskool camal uniform daartu waxa qaadanaysa iska galaysa marka TV waa asir mashaakil kala hor leh waaye laakiin TV-ga idaacadda labadaba in la tijaabiyo aniga waan qabaa oo dhan walbana iska dhistay way hadda aad shaqeysaa والله حضرتان عندنا لما شقيو guriga ka shaqeeya marka wayadana waxaan ka tagay sanadkii hore bilihii ugu dambeeyay ka tagay ma adaa soo go'aansan soo raac baa jiray mise fahmigeysa caqabada marka meesha shaqada ka imaaday ayaa marka uga soo tagay maahan wax aniga aan go'aansaday waa dhanka maamulka waayay ugu dambeeyay wariyaasha badan oo lafteena aan kamid nahay waxaan usoo gurinaa dhanka social media maadaama warbaahinta hadda ay noqotay social media hadii aan la YouTube iyo page iyo Facebook waxa la mid marka adiga hadda wariyaasha oo qaybaas lama ku jirtaa aniga laftirkayga YouTube-ka hadda ku soo fiiray waa la soo dhaweeyay leeyahay hay bal iwaankaaga si ay dadku ay ku soo raadiyaan maxaa la YouTube-ka Bahar Saaf Media laha بحر صاف لمودي كسر قصدي مركا بحر صاف ميديا أصحابته أدين كانوا رجينا إن أتصور ويسان إن القادر واد أكتر هاي مركا أتقف وشقين يصير مركا أدادي شخصي وشقين يصير ويكلوا دوان تهاي أولي وربان صومالي بيقولي بدن تهاي قف كحول رقم عسى أن ونكسرين أديجو مركا صول جبي أو ما أنت دن وربحين تن يبرامج كان إن كسرتي تعبيره الأولى مركا ميسك صوصرت وكانسن adigoo qofkii si daacada ugu shaqeynaya uu ku leeyahay sidaan rabay iguma shaqeynayso
wixii youtube-kii aan loo wadaa oo barnaamijkii warkii wixii dhan youtube-ka loo wadaa marka maxaa ku diidaa in aad adiga iska u shaqaystid marka saas aan qurux badan ba ka fiican marka saas baan go'aansaday in aan aniga youtube-ka way aad bay u maasan tahay amaal nuur samaayeed oo kamid ah wariyaasha Soomaaliyeed oo hadda ku dhaqan magaalada Nairobi wixii hadda ka dambeeyay waxaad kala socon doontaan barnaamijyadeeda iyo waliba sheekooyin kale oo ay kusoo bandhigi doonto oo la xiriira qeybaha bulshada caanka ka ah waxyaabo ay soo mareen oo ay kamid yihiin wariyaasha fanaaniinta dadka wax ka qosliya iyo sheekooyin fara badan waxaad ka daawo marka bulshada wax gal caan u ah waxaad ka heli doontaa Baxar Saaf channel Soomaa media بس Baxar Saaf media inta dib u kulmi doono aniga amal waxaan ku dhaafeynaa sida inay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.